halkani oo goobtii lagu magacaab jiray guryaha booliska magaalada Burce ee xarunta gobolka Toodheer, waxaana ku jiray qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska iyo waliba dadka danyarta ee magaalada Burce ee xarunta gobolka Toodheer. Waxaana halkaasi dadkaasi ka kicisay xukuumadda Soomaaliland iyadoona la sheegay laga dhisi doono moolal. Hayeeshe waxa markii laga kiciyay halkaasi ka hadlay cabashana ka muujiyay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska gobolka Toodheer, waxaana ka mid ah hadalladoodii: ciidanka qaranka ee had iyo habeen soo jeeda ee u taagan nabadgelyada maanaan filanayn in la yidhaahdo 16-kii guri ee ciidanka booliska ee saldhigga dhexe laga difaaci jiray ee gaarka nalooga toosin jiray ayaa lagu dul xaraashay. Annagu waxaan doonaynaa madaxweyne waxbashaa kugu soo gudbinaynaa arrinta iyada ah in aad si toos ah xunooga qabato. Waxaa isaguna muddo kadib halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud gaadiidka guriyeynta Soomaaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, isaguna ku andacooday in goobtaasi ay ka dhisi doonaan mool casri ah oo ka kooban 3 dabaq, isla markaasina bilic iyo qurux ku soo kordhin doona magaalada Burce ee xarunta gobolka Toodheer. Waxaana ka mid ah hadaladiisii inaynu bilaabayno proseskii u horreeyey ee dhismaha xarunta ganacsiga ee aynu ka dhisino bartamaha magaalada Burco, oo halkaa dhisaankeedii iyo qorsheheedii ku sawiran yahay, isagoo ah dhisme 3 dabaq ah oo aada u qurux badan, aada u bilicsan, aadna u ballaadhan. Halkan waa goobtii laga dhisi lahaa. Waxaa ka dhisnaa guryo ay dad leeyihiin muddo 20 sannadood ah, iyo guryo kale oo ay dowladdu lahayd oo ahaa guryihii booliska. Annagoo fulinayna siyaasadda iyo boolisiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo madaxweynuhu qorsheeyey in dhulkan oo ahaa dhul dowladeed qayb ka mid ah qaybna dadkaasi lahaayeen, iyo 2 meelood oo kale oo isla magaalada ka tirsan, laga dhiso suuqii ganacsi oo casri ah siday magaalada Burco ula tartanto magaalooyin kale caalamka. Haddaba muddo laga joogo 8 bilood waxaa dib loo dagoogay guuradkii loogu talagalay shubabka, iyadoona laga jeexay seesas yar yar, lamana garanayo sababta. Waxaana arrintaasi ka hadlay qaar ka mid ah shacabka magaalada Burce ee xarunta gobolka Toodheer iyo weliba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaana ka mid ah hadaladoodii: madaxweynuhu markaa ballankeygu wuxuu ahaa inaanan gacanta dowladda hoose ka bixin, dadkana laga kireeyo, moolkaana hadda beedinkeeda ee laga dhiso. Marka annaga waxaana soo gaaray wareegto dambe oo layidhi madaxweynaha soo bixiyey oo wasaaradda howlaha guud baa lagu wareejiyey. Wasiirkii markaan wada hadlay wuxuu nagu yidhi mool baan meesha ka dhisayaa weyn oo idinka dhisayaa oo 3 dabaqa. Moolkii baa annaga loogu wardibaysay. Sidaan moolkii u sugaynay ayaa ma dhawaad waxaan soo maray meeshii oo inta la dumiyey saas yar yar oo aada mooddo maqsinadii yaraa oo nadko kale in laga waxeeyey. Dhismahaas wuxuu noqday dhisme fashilmay. Taasi waxay muujinaysaa awooddarida dowladda ka jirta dalka. Waxaan markaas dhaliil u jeedinaynaa dhammaanba intii ku hawlanayd dhagax dhigga iyo dhismaha moolkani oo ay ugu horreyso wasaaradda howlaha guud iyo guriyeyntu. Maanta waxaynu taaganahay moolkii weynaa ee layidhi Soomaaliland oo dhan ugu weynaanaya ee uu dhagax dhigay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Moolkii waa aragtaan dhis baa ka socda, waa la qeybqeybiyey, waxaa ceeb weyn lagu ah haddaba bulshada gobolka Toodheer in wasiirkii dhagax dhigay moolka waa haddaan dib u jarjaro. Haddaba gobolka Toodheer ma akhrisanayna waxa ma qorayno gobolka anagaale. Waxaan leenahay calow ka soo jawaabo arrinkan. Boorkii loo sameeyey wakaa waad aragtaan, layidhi nashqadii layidhi waa loo sameynayaa waa loo dhisayaa, haddana waad aragtaa sida laga dhigay. Dadkii danyartaa inta laga saaray waa ceeb iyo fadeexad. Geesta kale isuduwaha wasaaradda howlaha guud gaadiidka guriyeynta Soomaaliland ee gobolka Toodheer oo aan isku dayna inaan arrintaasi wax ka weydiino ayaa ka gaabsaday, isla markaasina noo sheegay inaanu waqtigaasi joogin. Ibraahim Faarax Macan iyo Honkibel TV Burco.